Barnaamijka Ogaalka Dunidda. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. السلام عليكم magacayga waa Aadil Ahmed waxaanahay arday da'diisu tahay 16 sano su'aashayda waxay ku saabsan tahay gaar ahaan arintii uu sheegay Dr. Zakir Naik mar hore in hadalkaaga aad oranayso ciid wanaagsan ama Merry Christmas oo ka yeelayo inaad qireyso fikradda dhahaysa in Masiix yahay wiilka Alle hadalkaasina wuxuu naga yeelayaa inaan gaalada sidoo kale noqono hada arintan aad ay ii yaab gelisay maxaa yeelay Allah weyn waa og yahay in niyadeeda iyo qasadkayga marka aan leeyahay Merry Christmas ama ciid wanaagsan inay tahay hadal aan ku oranayo saaxiibadeeda waa saaxiibtinimo oo kaliya hadda arinta muhiimka waxay tahay in dadka badankood gaar ahaan kuwa aniga aan ka mid ahay waa jiilkayga aan awoodo ama aan la xiriiro aniga dhab ahaantii ummadda baaldegaan ciidda Christmaska ama dhalashada ciise balse dhab ahaantii arintu waa ganacsi ama si kalaba ha ahaado arintaas aan ku caddeeyay iguma sharfaysid miyaa in aan ahay qof fikirkiisu isku dardarsan yahay marka arintan laga hadlayo markaan oranayo Merry Christmas ama ciid wanaagsan siday u noqonaysaa gaalnimo walaalku su'aal ayuu na weydiiyay oo ah inuu saaxiibadii u rajaynayo ciid wanaagsan taasoo ka yeelaysa inay saaxiibtinimadoodu dhisnaato oo ay xoog lahaato suurtagal inaad berri ii imaato oo aad i weydiiso maxaan u cabi karin koob qamra ah si aan u dhiso oo u xoojiyo saaxiibtinimada asxaabteyda maxaa dhacay maxay tahay dhibaatada maxaysan suurtagal iigu ahayn inaan la cuno qayb yaro ka mid ah hilibka doofaarka maxaysan iigu suurtagalan inaan kaniisada la aado asxaabteydan la caabudo ciise calayhi salaam fiiri walaalkay kuu suurtagal maahan inaad sameydo shay kasta oo xaaraan ah si aad ugu gaarto awgeed hadafkaaga dacwada suurtagal kuma aha inaad wadooyin qaldan u isticmaasho dacwada waxa xaaraanka ah iyaga adigana xaaraan ayay ka yihiin marka aad u rajaynayso ciid wanaagsan iyaga adigu waxaad qireysaa oo ictiraafaysaa in Masiix Ciise calayhi salaam la dhalay 25 December taana waxay la micno tahay inuu yahay wiil Ilaahay loo dhalay arintaasina waa shir maxay u tahniyadeentoodu xaaraan u tahay sababku waxa weeye kristaanka ayaa aaminsan in Masiix Ciise calayhi salaam uu yahay wiil Ilaahay loo dhalay waxa isku mid ah kristaanimada ku dhaqmaan ama yeesan ku dhaqmin waxay u dabaaldegayaan isla sabab waxay u dabaaldegayaan maalintaas dhalashada maalmaha kale waxay u dabaaldegi la yihiin sidaa darteed hadii aad saaxiibkaaga u qirto haddaadan adiga rumaysneyn 25ka December xaflada dabaaldega waxaad igtaa 10ka October arintaas ma ka yeelayaan run ahaantii maya kaama yeelayaan way ka diidayaan laakiin arintaasi kuma diideyso inaad dacwadaada u istaagto aad samayso aniga dacwada waan ku dhex faafiyaa Christmaska dhexdiisa waxaan weydiiyaa tani waa ballankii maalinta uu dhashay Masiix Ciise calayhi salaam oo maxaa xaflada loo dhigayaa qayb yihiin oh waa ciidii dhalashadii sharafta badan sababtuna waxay Ciise calayhi salaam ayaa la dhalashan iyo 20ka December markaas ayaan leeyahay yuu yahay Masiix Ciise calayhi salaam markaas ay leeyihiin Masiix waa wiilkii Alle markaas ayaan u sheegayaa haday runtiin tahay ma ii sugi kartiin jumla kaliya oo cad oo aan madmadow ku jirin oo ku jirta Baybalka oo Ciise calayhi salaam ku leeyahay aniga ayaa ah Rabbi sidaas ayaan aniga dacwada ku faafinayaa maxaad adigu dacwada wadooyin qaldan ugu qaadaysaa adiga su'aal ayaad i weydiisay ereyga ah ciid wanaagsan ma qalad baa anigu waxaan ku leeyahay haa waa qalad boqolkiiba boqol marka aniga lay fiirsho waa qalad haddii aad tahay adiga midaan ogeyn waxa ay u dabaaldegayaan tusaale si qalada ayaad u cabtay koob qamra ah adigoo u malaynaya bebsi laga yaabay allah inuu arrintaasi ku cafiyo sidaasi darteed haddii aadan ogeyn sababta christmaska loogu dhigayo boqortooyada ingiriiska inaadan ogeyn ayaa laga yaabaa sababta loo dhigayo christmaska ama aad ka timid waddanka meel ka baxsan hagaag aniga waxaan aaminsanahay in ganacsi awgii loo dhigo ma garanaysaa aniga waxaan aaminsanahay in loo dhigo arrimo ku saabsan ganacsi oo kaliya taasi waa waxaan aaminsanahay waa ganacsi meeqa meel ayay dadku joogaan oo isku guddoonsiiyaan hadiyooyin maya ma ahan dana ganacsi waa ma xisaabka ugu weyn ha warwareegin oo ha ka bixin mawduuca aniga su'aalan ku weydiinayaa ma garanaysaa sababka ka dambeeya arrintan ganacsiga waa maxay sababku maxay ugu dabaaldegayaan ciidda Christmas waa sababta dhalashada Ciise waa intaas waad garatay waxayna aaminsanayeen in Ciise yahay wiilkii Alle waa wiil Alle loo dhalay ayay leeyihiin adigu arrintaas ma ogtahay haddii aad arrintaasi ogtahay oo aad adiga markaas u rajayso ciid wanaagsan arrintaas waa xaaraan haddii aadan ogeyn tusaale haddii aad ka timid adiga toonba haddii aad ka timid toonbaagtu oo aadan garanaynin waa maxay micnaha ka dambeeya u tahniyadeyntaada adiga aad ku leedahay ciid wanaagsan ku dhaafa ayaa laga yaabaa dambigaaga haddii aad si qalad u cabtay koob qamra ah adiga oo raba inaad cabto bebsi ilaahay inuu ku dhaafa ayaa laga yaabaa dambigaaga balse haddii aad ogtahay oo arrintaasi aad u samaynayso inay saaxiibadaada ku wanaagsanaadaan ma ogtahay waxaad samaynayso adiga waxaad ka dhisanaysaa boos weyn jahannama waa sidaasi walaalkay si aad u gaarto hadaf sareeya ma bannaana inaad u marto wadooyin qaldan waxaa kugu waajibay inaad raacdo wadooyinka saxda ah ee laga helayo qur'aanka iyo xadiidka saxiixa waxaan rajaynayaa arrintaas inay tahay jawaabta su'aashaada Allah ya alam al-hud
يا مصطفى يا